ninkan kulli bisan astaanta qaranka Soomaaliya waa taliyaha xabsiga dhexe sareeyo Guuto Maxamed Sheekh Xirsiile darajada aboodeed ee garbihiisa ka muuqda iyo askariga gaarhayaha u ah ee horboodaya ayuu u adeegsanayaa si xoog maqoonin ah in isbitaalka looga saaro bukaan dhaqaatiirta xabsiga dhexe ay sheegeen in xaaladdiisa caafimaad aysan waxba ka qaban karin sidaa daraaddeedna ay garowsadeen inay keenaan isbitaalkan Yardamali waa taliye Xirsiile oo awood ciidan adeegsanaya gudaha isbitaalka ayuu ku sugan yahay wuxuu amar ku bixinayaa in laga furo oksijiinta bukaanka halkan la keenay waa arin u muuqata ku tagrifal awoodeed iyo arin ka baxsan xuquuqda aadanaha waxaa dib loogu celiyay xabsiga waxaana la saarayaa gaari leh sumadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed inkastoo goobta uu ku sugnaa sargaal booliis ah oo lagu magacaabo Geedi Cadow Ciise oo uu sheegay in taliyaha xabsiga dhexe uu la wadaagay xaaladda Xasan Kartun Cali Sow inay tahay mid halis ah oo uu ku talin lahaa in xaaladdiisa isbitaalka looga warqabo ama damiin ahaan kor joogto looga dhigo shakhsiyaad lagu kalsoon yahay haddana ma muuqan fursad la siiyey sargaalkaas oo jeneraal Xirsiile deg jalaq uma aanu siin dadkii codsigaasi dhiibayay ee goobta ku sugnaa jeneraal Xirsiile nin la yiraa ayaa kasoo furay oksijiinka asagaa kasoo bixiyey isbitaalka xabsiga ayuuna geeyey ilaa hoo markhaati ka ahow waad u jeedaan sida wax u socdaan eesay wax u dhacayaan ninkaas biri ka maalin haddaw u dhinto amarkaas waxaa mas-uuliyadiisa qaadaya ninka la yiraahdo jeneraal Xirsiile waa arki doontaan gaariga la saari doono waa in kugu dalayaa waa kaasa gaariga lagu qaadayo aniga ayaa dhahay halaygu xukumo warqadan qora waa geeyey aniga waxaa dhahay warqadii anaa qoray anaa saxiixay ninkan halaygu qoro wuuna iga diiday isbaabuuruna saarna waa kaas gaarigiisii ugu dambeyntii 24 saacadood gudahood ayuu gudaha xabsiga ku geeriyooday marxuum Xasan Kurtun Cali Sow sida ay xaqiijiyeen eheladiisa isbitaalka markaan geeynay ninkii oo mashiinka uu ku xiran yahay oo garaaba oo tacbaana oo mashiinka uu ku xiran yahay uu yimiday uu ka jarjaray uu soo qaatay tuu soo qaatay meel qashin uu isaga tuuray ninkii waa dhintay ninkaas wuxuu sameeyay in la qabtaan rabnaa dowladda Bagdhawaan ka rabnaa waxaan ka rabnaa mataqaan ninkaas inay xirtaan ka rabnaa inay gaarada ka riftaan ka rabnaa aaninka dadku iska celin karaa laakiin dowladda aan u soo madigo waya laakiin dowladda waxa ugu sareeya madaxweyne farmaajo warka uu sheego waya rais wasaare uu sheego waya xasan khayra uu sheego waya baasha wursan gudiyaanahay odayaasha baasha wursan gudiyaan kamid nahay lamadaynaba waxaan rabnaa inay dhawaan ka rabnaa dowladda ama jeneraal Xirsiile in ma taqan la xiro oo laga qaado jagadana oo gaadada laga rifo la xirna waa rabnaa dhanka kale ehelada marxuumka ayaa waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin marxuumka ilaa uu cadaalad ka helo waxaan halkan ka cadeeyaynaa lanaan duugeynin ilaa ninkaas oo xilkiisa iyo garaadadiisa iyo uu ku waayay magdhow loo qaateen oo sharci islaamku waafaqsan ilaa nagala siiyo ma la duugayo waxa dhaca oo foolxuma oo meeshaas ka dhacana waxa garbaha saaray dowladda haddayna arintaas ayna wax ka qaban mana yeeli doono dowladda oo mas-uuliyiinta ay ka yihiin farmaajo yaa qayr ay mas'uul ay ka yihiin waxa ka dhaca meeshaas in mas'uuliyadeed yaa nimo taqaan ay ayu qaadayaan mana yeelin waan isnaqaana anagana wayna yaqaanaan dadkaas waan isnaqaana waxa ka dhaca meeshaas ayaga qaaday haddana waxa dawladda u sheegayna madaxweynaha iyo rais wasaaraha in aan ninkaas duugeyn jeneraal Xirsiile ida keenta meeshaas dadka ku baabasho u haya hadii wax ka qaban weysana anaka baasha wursan gudiyaana laha wax waa ka qaban karnaa laakiin dawladdan waxa qabad ka sugu heena marxuumkan ayaa ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah waxaana uu xabsiga ku jiray 3 sano iyo dhowr bilood taasi waxay sababtay in dhulka ay dhigtaan cuduro kala duwan markii la dhigay isbitaalkan si loo dabiibana waad arki kartaa murugada ka dhalatay tani waa arrin hoga tusaaleynaysa heerka ku tagrifalka awoodeed ee dalkeen uu marayo.